وفتيغان سوغو جيري وزيرو كاترسان حكومه سوماليلاند هي مسؤولين كلا وهر كعيه وزير كوزاره هرمرينتا بيرها احمد مؤمن سيد هي حريقه كجيري تيربا 3 كانالو لوغو تلاغلاي اني كفايديستان بيرليدا ديغانكا بيرو غوبلكو توغدير كواسو سي رسمي لو دمهستري كانالادن اي هيرغيسي هيدا بيرها ادونكا فو هي waxay مسؤولينتو ميدميد او سويندينديين ايغو كوماراي سوودوغا جيستا كلا وزير كوزاره هرمرينتا بيرها سوماليلاند احمد مؤمن سيد هي هيدا فو waxay بيرليدا ديغانكا بيركو ريجين 4 عقف عقف kuwaasoo ay sheegeen inay wax ka tari doonaan baahiyaha beerleyda deegaankaasi munaasabad loo qabtay mashruucdaasi horumarineed ayaa wax ugu horeyn ka hadlay maamulka yoodayaasha deegaanka beer iyo masuuliyiinta kala duwan ee ka soo qayb galay munaasabadaas wax qabadkaana loo qabtay waxa kamid ah gacamada aynu xariga maanta ka jaray iyo cagafaha afarta cagaf waxa kala aad u baahanahay meel afar aqalaba lay dhaa waa degmo annaku migaalo balaadhan afar tuulo abaan noo sabaxaya naga gaarsiinaysan madaxweynaha Muuse Bihi Cabdi iskuul kaana sidii wax looga qaban lahaa een falowgaad la qabto waxa muuqata een dadku iyo dawladda iyo hay'aduhu haday wada tashadaan oo sida wax loo qabanayo ay ka wada tashadaan inuu mid dhal wanaagsan ka soo baxayo anagu hadaan ugu dilnaa yaa hadaan heerkanay yaa hadaan madaxda tiin saaxibki waka ilaayegaya way isoo dhaweeyay yaa ugu mahad celinayna hada faw oo si mugle uga shaqaysay beer raxmadii waqtigii qodalka lagu jiraa mar hadii kana allah isad xud u reeyay inoo sameeyay oo arfeedii la ino keenay inaynu maanta qodalkii laban laabno waa inta raaca mashruuci wasaaladu beer tirtay horena waa u beerna sogo ugu dambeeyay haddana waxba ka soo go'o laba qodobba ka soo go'ay calafkii xoolaha iyo xoolaha siilo wasiir ka hadli doono ah xaluun iyo galay marka mudana wasiir tacabki ma khasaarin waxaa hay'addu waliba aad ugu codsatay deeqbixiyaasha in barnaamijkan oo kale meelo badan iyo dhul badan aad looga fuliyo waayo biyihii roobka ee badda gelayay ayaa dhowr siyo looga faa'iidaystay waxay kor u qaadaysaa wax soo saarkii iskaashatooyinka saddexda kamid ah ilaa lix iskaashataa jira oo waaweyn saddex iskaashato oo waaweyn bay wax weyn ka qabanaysaa si toosa fursada inaan uga faa'iidaysto mahad celiyo wasiirka wasaaradda beeraha so the aim of this project is really focusing on the reviving the spate irrigation in Somaliland particularly in Beer village aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb gashay haday tahay foo cidda ay ka soo qaadeen baa u mahadnaqayna maanta waa maalin runtii aad iyo aad u farxad badan maalintii ugu dambeysay halkan reer beereedo aan idiin yimi waxaan ka mid ahaa dadkii ay weydiinayay codka ee lahaydeen waxay waxaa naloo qabto maanta haddaa ka markhaati kacday in badan qaaday waqtigii doorashada lagu jiray in laydiin fuliyay runtii waa farxad mashruuca maanta lagu wareejinayo waxaa laynaga rabaa haddii kormeer laynagu soo sameeyo oo wasiirka wasaaradda beeruhu lix bilood kadib kormeer inagu soo sameeyo iyo hay-addii dhaqaalahan bixisay inaynu indhahooda indha sarcaa tusno inaynu tusno wixii laynoo qabtay wixii aynu ku soo saaray mar haddii baankii laynaga qaado nimankii reer nebi aadan soo dhaqaaqeen xukuumaddii Muuse Bixina soo dhaqaajisay inaa u diyaar garowdaan reer Burcow iyo reer Beeredo inaa soo dhaweysaan dadka martida ah ee wax inoo qabanaya wasiirka iyo siyaasadda dawladda oo ah in xoox soo saarka aynu xoogga saarro oo la soo baxno quudkeenna iyo beero laga filayo inay waddanka in badan daboosho baahida cunto ee looga baahan yahay baa dadaal lagu keenay xoo alaabta iyo shaqada halkaa laga qabtay haddii waxa weeyaan hore aanu ugu ballanqaadnay oo madaxweynuhu nagu hoggaaminayay waqtigii ololihii ballanqaadka iyo hadday ahayd mas-uuliyad ilaahay nasaaray oo madaxweynuhu lagu hoggaaminayay intaba waa ilaahay mahadii haddii ay maanta inoo hirgashay idinkuna wixii idin soo gaaray inaad ku tacabtaan oo muujisaan waa loo baahan yahay marka ilaahay aynu ka baryayno ilaahay mafaatiix buuna siiyey roobka lagu helo qul istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaaran yursili samaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum جنات ويجعل لكم انهارا وان دين مهد علينا يا سيدا اد نو سو دويسين يا سميركينا غارهان هوين كار مشروع يغو بلانا اي كدعه ريبيريد waxaa loo baahan inaad ka faa'iideysataan waxay yidna ilaahay maadiya runtii in aad heshaan aqafiyada shiraacan
ee waliba walaal ay la socdaan buuriguna la socdo taasna waxaad ku heshay waxa weey waa dadaalka iyo wax soo saarka ay wasaaraddu aaminsan tahay in reer beereed runtii aad dadaalaysaan sidaa darteed gabagabadii waxaa halkaasi shaaday sharafyo lagu gudoonsiiyey wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland maamulka hay'adda FAO iyo xubnihii ugu firfircoonaa ee ka qayb qaatay mashruucaasi waa Maxamed Mataan Gabalaax Aerial TV Burco.